سيب بلشادة حافظة أكتوبر أما بوندوين أو كمدة حافظها أقول بلشادة بدن مجال حرمية دجو الكرانة بلدوين أو هلان أذيك عاف مضى طيالة أي حل بان محمد عبد الله برعلا وكمدة مدن ياسا بارما كدولادة فرالة كي كسو جدا جو الكران وحا وبوضي حرمت عاف مضى كبوندوين سلام كان ميد ميد وكر مراقبة كوكو بانتا حرمت عسي حرمت أن أوها تناه ميد جلعسان دسماهان كان سميسان جنجد أي حل بان محمد عبد الله برعلا وحو بلان قاضي إن اسمها هاتن جنجد أه يا حرمت وبدل دونر اسم رجح أسوغونا دقاح دقاي دسمها دقاح أهل لغو سمين دونا حرونتا عاف ماد كبون دوين سبول شدا ويهلان أدقا عاف ماد ورمشتران شافيعي فارع محمد مدحا حرونتا عاف ماد كبون دوين مقالدا بلدوينا إيا حلبان كفافاين كسيجي أدقا دا بول شدا يوقبتا حرونتا عاف ماد كبون دوين سلمار كان أوغم هاد علي حلبان كاسيدا ومر ولبا أوغا ورغبا حرونتا عاف ماد كبون دوين مقالدا بلدوينا سيعج بون دوين مدلر أيو سو شقيي و muddo badan oo dheer sanado badan waxa uu soo shaqeeyay Relief International kadib Relief markay tagtay MCH ki gaab ayuu galay shaqaale caafimaadka oo meeshii joogay ayaa shaqadii meeshii ka sii waday si volunteer ah kadib markii ay sii wadeen muddo dheer kadib 3 sano iyo abaaf kadib waxa ay imid hay'adan damal caafimaad mashruuca damal caafimaad oo aan sugeynayo inuu yimid mashruuca damal caafimaad imtixaan la galay imtixaanka dadkii ku soo baasay maanta waa joogan kasto macnaa dadkii oo ka shaqeynaya volunteerka inta badan ay macnaa imtixaankii ibn ku soo gudbin laakiin hadda dad ayaa yimid oo joogo shaqaale ah oo wasaaradda macnaa damal caafimaad ay qaadatay iyadoo macnaha mashruucaas u taabagelinaya Save the Children marka sidaas darteed shaqaalaha haddirtaan tababar ayay ku maqayeen inta badan maanta xilibaan maxamed cabdullaah buraale oo ka waramay ujeedka kormeerkiisa ku tagay xarunta caafimaadka buundaweyn ee magaalada beledweyne iyo bulshada xaafadda buundaweyn u ballan qaaday in dhowaan dhismaha jilicsan ee xaruntaas uu u beddeli doono dhagax dhulka iyo dhismaha xarunta caafimaadka buundaweyne oo horey ugu waqfay allahu naxariisay abiis cabdullaah buraale mchkan runtii waxaan ugu talagalay xaafadda buundaweyn oo aan ugu talagalay dadka buundaweyn in loogu adeego oo loogu shaqeeyo aan u baxshay waxaan ugu waqfay aabe allahu naxariisay cabdullaah buraale runtii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adda Saf iyo wasaaradda caafimaadka oo runtii codsigayga aqbalay kadibna mashruucii damal caafimaad halkan lagu soo wareejiyey waxaan rabaa markii inay ka faa'iideystaan xaafadeedii buundaweyn xaafadii aan ku dhashay si maaragtay bilaasha daawo bilaasha shaqo bilaasha walow hadda shaqada ay bilaaw tahay qalabkiina hadda la keenayo xaafadan xaafadeedii waa xaafada magaalada ugu weyn waa xaafada la iloobay waa waxaan rabaa marka hooyada iyo dhallaanka iyo cid kasto markaas loogu talagalay barnaamijkan damal caafimaad in halkan lagu daaweeyo mar labaad iyo mar saddexaad mar afraadna hay'adda Saf iyo wasaaradda caafimaadka waa nagu mahadcelinayaa codsigaygii ay aqbaleen waxaan karoo rabaa maanta inaan u imaaday in aan dhagax dhigo aan ka dhigo awal sidaan aan u dhisay inaan ka bedelo aan rabaa oon dhagax ka dhigo maadaama aan u waqfay aabe alla u naxariistay waxaan rabaa meesha inaan dhagax ka dhigo oon sar laga dhigo maadaama hadda laamiyeeri ay tahay aan rabaa wixii hadda ka dambeeya inaan bilaabo maanta aan dhagax dhigo ilaah hadduu yiraahdo qaalid maxamed ismaalka cas warbaahinta qaranka بلدوين.